አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ደማን ባኺያታ ሀወዳ ነግላ ሂዲዳይ ኩላንቲ ወአን ኦወናክሰን ሜል ከስተየ ጎብ ከስተት ኩሱገንቲሂን ኩሶ ደዋዳ ወራኪ ዱኒዳ ኦይዲንከ ኢማን ዶነ ስቱዲያ ኮባዲ ቲቪ ጋ ስታር ኩለ ይሄ ሜጋለደ ሀድገይሳ ወአን አይዲን ወራሚ ዶና አኒጎ መሐመድ ሙሳ ጃማ ሀልዶር ቆዶበደ ወርካ ዓለም ካድ ኩዳውን ዶንታ ነዳዋዳ ያል ወሃ ከሚዳ hukoomada Soomaaliland ayaa waxa ay sharaxday qaabka sanadkan loo xusi doono xuska maalinta qaran ee 18 May wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland ayaa waxa ay kulan u qabatay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah oo la xiriira caruurta iyo haweenka siyaasi Cabdi Qaadir Cali Obsi ayaa waxa uu ka hadlay khatarta ay leeyihiin xilliga roobabka dooxyada wadanku xisbiga mucaaridka ee u cid ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhaweyn ugu qabtay garab la baxay badbaadinta xisbiga wadani saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay tacsiin tiiraan yala u direen Allaha uu naxariistay talii hoggaanka saadka ee gobolka Sanaag oo magaalada caasimadda Hargeysa ku geeliyooday xuska maalinta dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee 15 May ayaa waxa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho khiyaartaanu jecel lahayd ee hawada naga daawanaysa intaasina waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar ee dhaha